Soomaaliland saddex iyo soddon sanadood dagaal adag bay soo gashay qof iyo qaranba dagaal adag bay soo galo maskaxeed oo maaleed oo dulqaad oo adkaysi oo cadaw iska celin halka kana wali uu socdo doorashadani waxaan ka doonaynaa inay kor u qaado Soomaaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaan dadkeena dhomi waxay maxkamadaha ka kalsoon yihiin xeerka Soomaaliya xeerka ayaa haya waxaa loo badiyaa madax dhaqameedka haddii inta xun ee inta Allaha war inaga daaya haddii idina sii faafisaan oo caqli ah ku sii waayo haddii qofku qaldama hadlay faafreen freem maanta waxaan ku jiraa xamaasadii doorashada xasaasiyad badan bay leedahay in badanna waan ka hadlay war hawshaasi dalkan dhibaatooyin badan baa horyaala cadow badan bay leeyahay hadduu geed midho leeyahay ama wixii la arkay inay soo socdaanba cadow badan buu yeeshaa marka Soomaaliland saddex iyo soddon sanadood dagaal adag bay soo gashay qof iyo qaranba dagaal adag bay soo galo maskaxeed oo maaleed oo dulqaad oo adkaysi oo cadow iska celin halka kana wali uu socdaa doorashadani waxaan ka doonaynaa inay kor u qaado Soomaaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaan laakiin haddaynu dhooqayno hoos inoo dhigto wax foorxun inoo keentay iyo buuq iyo muran ama isnac ama haddaynu waxa abuuro dee waa loo khasaaray waqtigeenu khasaarinay maalkeenuna khasaarinay ujeedadii ahayd inay Soomaaliland isjeclaysiiso kor u qaado oo xoogta haddii taa ay dhaci weydo waa khasaaro guud inoo haysta marka mas-uuliyaddaasi waa inoo saarantay waxaanay saarantahay kolba intii waayeela waayeel uma daacdo quraan la eegaya maya cilmigu waa xoog laakiin waayeelka waxa laga rabaa waayeelka maxaa loogu dhagay waxa loogu dhagay dadku dhaqan bay leeyihiin ay ku soo dhaqmeen oo isla garanayaan marka xeerkeenii la isku afgaranayay ee qof walba ku soo koray ee jiilsa jiil aynu isu gudbinayno isla ogol lahayn haddaynu wax ka lumaan waayeelkaa leh dhalinyaradu ma oga masalan iminka marka la buuqo ama dhibaataas imaado dadkeenu dhomi waxay maxkamada ka kalsoon yihiin xeerka Soomaaliya xeerka ayaa haya waxaa loo badiyaa madax dhaqameedka suldaan caaqil iyo nin karmeed waxa leh dee horta iyaga xil gaara sii saaran waxaa leeyahay waayee la waariyo waa dhibaatee madax dhaqameedka fagaarayaasha dhaqanka isu xataa xabala aaska ayaa ka dhacda dee qofku haddii uu qoday dee waa in lasu tilmaamaa ana dalkeena cidurba la tilmaamo deeraa war waxaas war ugu qarad waa igu waajibay waxaa leeyahay madax dhaqameedka oo tiirkii dhexaadkii ummaddu ku haysay waa qaadatay ama caaqil ahow ama suldaan ahow ama odaysiisa loo dhaqmiya ahow kolka hore afgaabni edeb dad jeclaysiin afkaaga waa wixii turxaanad ka dhowtaa dee waa qasab wadaad ooday noqotay intaas lagaa sugayay intaa waa iga waaro waana wax jira oo qarsan kari mayno wixii jirana waa inu sheegna guud ahaan dhalinyarada waxaa leeyahay idinka xoog ah oo codayn doona iyo dumarka hablaha hadday qaldamaan xitaa oo iyaga laftooda looga baahayo ina sidii hablood erayga u dhalinyar u yara qaar badan oo taraara way jiraane intaa odayaasha laga baaro laakiin hablaha tixraaci maayo iyaguna ha ka digtoonaaday qaar badan baa tixraacaya iyo xadgudbeen waxaa la hadlayaa qolada ka shaqeysa social media haddii inta xun ee inta Allaha war inaga daaya haddii idina sii faafisaan oo caqli ah ku sii waayo haddii qofku qaldama hadlay faafreen freem diinta islaamka maaha tii dhaqanka maaha tii dadnimada maaha haddaynu ku dayano qoladan maraykanka imika tartamaysa wax walba isku leh ee imikana xabada maal walba la dhahan waxaa ninkii la dooranay baa la tooganaya isla maraysa halkaasu ina gaadhsiinaya qof kasta oo social media ka hadlaya xaq baa saaran waajib baa saaran wuxuu gudbinaya ee fidnada ah ee wax xumeynaya hadduu la kulmo xataa diiniyan bay saarantahay inuu joojiyo waayo hadalkiisa wuxuu gaarayaa boqolaal kun daafaha dunida oo dhan marka haddaad gefkii dhexdeena ahaa ama ina hadhowto inaba waxna yeelaya hadda mustaqbal ahaan dal iyo dadba inkastoo inuma dhalinyaraatiino dhalinyaru iska gafaa tahay haddana ka fakira mas-uuliyadda aad diraysaan intay dhibaato gaariso
كدرا كفتن كوالو باهي والله اسماغا ورغيت بدات كوي اسماغا ويسترى هيا والله سكبي شري وحكسرشري لكن دي وحبا وحبا لسريتا مال بالوتوتي مركات روح عليه دانيروي شغوا عم بهايسان دركنو حوالاغا مركبات وكوغارسيسان حول ادق بهايسان لكن كو الى عليه وحي الدين تركوهم dalkeen ay soo xun bina aad buu gafi karaa ee taraara yeyn aan wax halba geeyin waxa hubaalay inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan waxay ku maadaashaan aydeen iyo uucdeen iyo waxan meesha ku hadalkay ku yiri ku taasi waa iga wara doorashada nabad ku dhamaato ilaahay idinkii oo waxa noo tartaabay rajaynayna qof walba xilkiisa ka qaato masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121